wasiirada wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliland Marwooyin Dajaama Xirsi Gaani oo safar hawleed shaqo ku joogtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdhar ayaa waxay kulan kula qaadatay magaalada Burco haweenaha kala duwan ee gobolka Tugdhar kulankan ayaa daaranay xog wareysiga iyo sidoo kale xogal u noqoshada xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka kala duwan ee gobolka Tugdhar ugu horeyntiiba waxa kulankani ka hadlay isla markaasina faahfaahin kala duwan ka bixiyay haweenaha kala duwan ee gobolka Tugdhar waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadcelino wasiiradeeda qiimaha leh sharafta leh Hinda Jaamac Gaani oo maanta iyadoo hawl shaqo oo gaaban u timi wasiiradii la socday ee faraha badnaa uga soo hadhay si ay ula kulanto haweenka gobolka Tugdheer oo ay ula qaadato waqti kooban ugu yaraan casho sharaftan caawana halkan isugu nimi Hindi waxay garatay maadaama ay socdaal ku timi waliba shaqo intii rag u garan waayeen bay garatay Hindi waxaan ku leenahay maasha Allah tabaarakallah ilaahay waxaan ka baryaynaa wasiirnimadaada iyo xilkaagana ilaahay ku barakeeyo sanadka maanta waxaan doonaynaa Muuse Bixiin oo horta kontada haweenka uu suura galiyo bidinlaha taala baarlamaanka aan saxiyaan waa qodob insha Allah taala Hindi waan ku hambalyeynaa asumadii iyo casho sharaftiina waan ka gudoonay warkana ragii iyo maxaan ku dhahay dawladdiiba ha gaado si midaysan oo maxay haytay heer gobol ah ayaa waxay ugu sharaftay haweenki gobolka Tugdheer waxaan leenahay anagu hadii aanay hablaha gobolka Tugdheer ee maxay haytay waliba ku abtirsada xisbiga kulmiye waxaan ku leenahay wasiir Hinda waa kaaga mahadcelinaynaa shaca sharafta iyo maxay haytay xusuusta iyo maxay haytay adigoo hawl shaqo ka qabanaya caawa maxay haytay saacado kooban joogaya gobolka inaad maxay haytay istiraado asxaabtii iyo dadkii halgamayaashii iyo dadkii xisbiga ka soo jeeday iyo madaalayaashii haweenka ahaa ee gobolka Tugdheer inaad la kulanto aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa Hinda waxaan leenahay xukuumadda waan dhisnay dadaal badan baan galay ciidanay isfarmaysa wixii dhacay laakiin waxaan nasiib wanaaga in caawa Hinda mooyaan cid kale intii kale xukuumaddaasi jirtay anaga haween ahaan hadii aan nahay de kolleyba nin waliba de waxa weeye raqba waa ku rageeday waxaan u leenahay de wasiiradeedii maxay haytay Hinda Jaabac ayun baan caawa xuska helay oo aan oran karnaa waan uga mahadcelinaynaa Hinda waxaan u leenahay Hinda ilaahay xilka ha ku fududeeyo ilaahay inaha ku barakeeyo waxaan nahay halgamayaashii xisbiga kulmiye hablihii ugu cadcadaa ee soo saaray intan in kala badan oo maqaniba wasiiradu waxay soo ka yeedhay hablihii xisbiga ee gobolka Tugdheer marka waxaan leeyahay wasiirada ragga ah maalinta Hinda la doortay rag badan baa waxay lahaayeen uma gabadh baa la doortay halkii la saaray walba nin baaba halkaa ku fiicnaaye caawa se rag badanooda arkaya waxay isleeyihiin ama wax qabadkeeda arkay ilaa iyo minbar ilaa iyo min galbeed markay socotay war malaha dee shan habloo daaba ku fiicnaa inaa wasiirada lagu daro waxaanu leenahay Hinda ilaahay ha ku barakeeyo ilaahay tii ilaa dheeraatay ha kaa dhigo tii dalkeeda dadkeeda iyo haweenka wuxu qabataa alla ha kaa dhigo muusow Hinda waad nasiiso wasiirad haboon halkeedii ka soo baxday xilkeedii bay noqotay ee baarlamaankana iyo guurtidana kooto nagu sii hadaanu nahay hablihii Tugdheer magaca Soomaaliland dhan nagu ku hadlayna saas baanu leenahay kooto nagu sii waayo ragaanu dooranay anagu habeen iyo maalin baanu gudaynay habeen iyo maalin baanu ordaynay laakiin ragii fadhiyay kursiga aan dadka u soo waruurinaynay dib noogu may soo noqon marka Hinda waxaan ugu mahadcelinayaa casho sharafta iyo sharafta inoogu timi iyo sida inoo xasuusatay haweenkii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaba tii noo anfacda noo noqo allana haku taakuleeyo waanaanu kaa gudoonay inaadeer casho sharafta waxaanaanu ku leenahay jir oo joog horta wasiirada iyo madaxdaba garabkooda allaha galo madaxweynaheena madaxiisa allaha raajiyo wuu cusub yahay ilaahay talada tawfiiqda ugu daro madaxweynaha iyo wasiiradaba taladana allaha waafaqsiiyo tobadana allaha waafaqsiiyo kuwiina soo xasuusta ee dalka dhisa ee dadka dhisa ee maatada daadheeya allah raxmaankay nooga dhigo marka ilaahay waxaan ka baryaynaa karamada ilaahay idin saaray inaad dalkiiyo dadkaba ugu shaqaysaan ugu adeegtaan aad baan uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay kulan fiican oo dambeysa arag insha allah as arag wacano dambe waa qofkii koobaad xukuumadda inaanay la magacaabo gobolka Tugdheer ee tirada haweenal ku iga xigay caawna soo haybis alxamdulillaah hambaliyo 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 haweenka Soomaaliland maanta ka ah mudanta labada hablood boo reer Tugdheer Hindana waxaan leeyahay kun jeer hambaliyo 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 haweenkan gobolka Tugdheer ma aha haween gaara waa haweenkii gobolka Tugdheer waxaan kala keegina Hinda saaso kale inay wasaaradeedana shaqada sinaan iyo sharafta iyo karaamada ayadana saaso kale inoogu sinto ugu dambeyntii Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani wasiirada wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliland oo halkaas ka hadashay waxay si weyn u tilmaantay inay ku faraxsan tahay kulankan ay magaalada Burco kula qaatay haweenka gobolka Tugdheer waxayna tiri runtii lama qiyaasi karo shucuurtayda caawa waxaan xasuusanayaa waa hore iyo waqtiyo ayaan xasuusanayaa markaan arko
معناها جنتالها هي اللي بحية دي كل مية كلا نوعها أنا وقتي قدر هرال صوغاتي عادي عادي عادان وفرح سنة وحن لي هي إلهي عمري جينا هديريو وحن لي إلهي عافمات كهيدين سياديو إذن كي أنت كلام غنبا وحن أصلام يا سكلي اللعبة وحن أصلام يا هلجن كي يتعب كي عاد قشين وحن أصلام يا مريه هلجن كي نأي أنا نجو قاصرني حن بكبري يا إن أنا نغنين وقتي يسوق كين دمبيي أو نغدو وقتي يسوق كين هريي أنتي نأي تمي تشانس كوي على تايوان ومهد علينا يا أنت وقتي وسامح وعي إن يمدان وانو مهد علينا يا وحن رتشينا يا وقتي أنا إذن كفوجين إن أنا إذن كوا بقول لعفوا كم ننجاري أنا برع إذن كلا كلمة وخالد بكيلة فجأة رجع حرتها يستار تيفي برع.